barashadiina ka guul gaartan ee aadna meel dhexe uga harin inaa waxaan rabaa waxbarashada dhammaysaan kuwa jaalaha waxaan rabaa cadays ilaa jaamaca kuwa cadayskaana inaysan ka niyad jabin jeerkii jaamacadeed markay gaaraan ama hadeertaanba ay joogaan inaysan ka harin sida la arkaba arduu iyagoo meel fiican waxbarashadii u maraysa waxaa la arkaa inay haraan marka si qaasan waxaa ula dardaarmayaa gabdhaha gabdha waxaan idan leeyahay waxbarashadiina dhammaysta wiilashaan adinkoo kale ayay idin niyad jabinin eeda dhihin jaamacad naaga jika u dambaysa waxay jika u dambaysa ma lahan annagaa jaamacad dhiganna maxaa naga maqan hadda marka gabdha waxaan rabaa inaa waxbarashadiinna ka dhabaysaan oo aa dhammaysaan intaan maba rabinba waxaan rabaa inaa ilaa halkaasii marayaan gabdhuhu iyo wiilasha ay ka badan yihiin dhib ma lahan way soo dhammaystirmi doonaan marka waxaan rabaa inaan waxbarashadiinna sii dhammaysataan oo aad sii wadaan annaga waxaan nahay ma nihin dad wasaarad ka socda ma nihin dad meel kale ka socda waxaan nahay aardadii ka baxda iskuulka suldaan axmed nuur oo ka qalin jabisa oo ka qalin bedelatay marka saaka waxaan idinkugu imaanay inaan idin dhiiro gelino waxaad tihiin walaalaheennii naga yaryaraa waxaan rabnaa inaan annaga rool model idiin noqonno oo annagii haddii aadan idinku soo naaban waa niyad jabaysaan waxaa la rabaa arday markaad tiraahdid maanta faadumo iskuulkii ka qalin jabisa way soo laabatay maxay iskuulkeeda la soo laabatay inay ardayda dhiiro geliso ardag wuxuu ka sii dhiganayaa dhiiro gelin marka waxaa loo baahan yahay inaad adinkuna sidaas oo kale aan maanta rool modelka idinkugu nahay aa birir ka maalin rool model ugu noqotaan kuwa galaasba galaasku ka horeeyo oo wax fiican la isfaro oo galaasba galaasku ka horeeyo uu dhiiro geliyo waxaan maanta idii dhiiro gelinaynaa ma ahan aqoon gooni inaa ida dheerna ma jirto ee waxay tahay waxaad tihiin walaalaheennii naga dambeeyey annagu haddii aana idi dhiiro gelin cidi dhiiro gelinaysa ma lahan oo maalin kasta meesha intaa soo istaagtaan daabuurka aa xarootaan qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa caqabad waxbarashada uga imaato haddii lagala taliyo la yidhaahdo war saan waay saan waay lala fadhiisto waxaa laga yaabaa ardaygu inuu waxbarashadiisa sii wato uu dhammaysto maadaama lala taliyo marka taladu waxyaabo badan ay anfacday adinkuna waxaan leeyahay isdhiiro geliyo annagana insha allah ma ka daali doonno inaan idin dhiiro gelino maalmaha qaar idii imaano daabuurka idanla qaadanno xiisadahoo kale idanla qaadanno ma ka daali doonno adinkana waxaan idin leeyahay arday waxbarashada ha ka daalinina waxbarashadiina sii wata dhammaystirta insha allah waa gaari doontaan heer la gaaro waayo qofna yuusan ka niyad jabin waxaa filay dhammaantii waa wada garanaysiin daabuurka sanadkii u dambeeyey oo isla taagneen daabuurka saanoo kale meeshan uga hadli jira run ahaantii waxaa jira ardaydii ka baxday iskoolka suldaan axmed nuur inay tashatay oo isku yimaadeen maadaama meel kastoo aad tegtid uusan kaa harin iskoolka magaciisii uu yahay shaati haysiitid iskoolka magaciisii meeshaad tegtid lugudhaha iskoolkee ka soo baxday maadaama ay saas tahay waxaan go-aan ku gaarnay inaan ka shaqayno sidii iskuulkeenna uu ka noqon lahaa iskool magac iyo sharaf ku leh deegaanka uu ku yaallo iyo sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka iskuulka si iskuulku uu noqdo iskuul magac iyo maamuus iyo sharaf ku leh deegaanka uu ku yaallo si taas loo helo waxaa samaynay urur ururkaas oo la yidhaah magaciisa suldaan graduation family taasi oo lagu aasaasay magaalada cadaado bisha markii ahayd